howlgalkan ayaa lagu soo qabtay shan bambada gacanta, laba bistoolad iyo dukumiinti ay qoreen kooxda Al-Shabaab iyo lix ruux oo midahabeen tahay, iyadoo lagu soo bandhigay saldhigga degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, waxaana kiiskooda lagu wareejiyey ciidamada CID-da oo halkaasi lagu sameyn doono baaritaano dheeraada. Kooxda soo qabtay ayaa qirtay inay ka tirsan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Yaaqshid Axmed Maxamed Xasan Geedo ayaa sheegay in door weyn ay ka qaateen bulshada degmada howlgalka nabadiidka lagu soo qabtay. Dhagaraabadii ku soo tuuran ay shacabka degmadu ay qabteen, ilaahay nagu guuleysiiyey. Kabacdina ay la wareegeen ciidamada miliiska ee degmada Yaaqshid iyo maamulka degmada. Aan shaqaynay, dhagaraabihiina la soo qabtay, la keenay, laguna raadiyey wixii kale mataqaanaa muxuu cadada ay la shaqaynayay. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey maanta howlgalkii la sameeyey ee miliiska sameeyeen degmada Yaaqshid iyo maamulka degmada dhammaantoodba ay ku guuleysteen inay ku soo qabtaan hubkan aad u jeeda ee hortaada yaallo, laba bistooladood iyo shan bambo, makarafoonka dadka lagu wacyigelinayay, laptopkaas, dokumentiyo lagu soo xukumayay, meesha la yidhaahdo jirib lagu soo xukumay. Mudane gudoomiye, maanta saldhigga Yaaqshid aan aad iyo aad ugu mataqaanaa muxuu ahaa igu mahadcelinayaa taliyaha qaybta iyo taliyaha boliiska iyo dhammaan maamulka degmada oo howshaas wada qabtay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdullaahi Maxamed Tuulax ayaa sheegay in loo baahan yahay dadka kireeya guryaha iyo kuwa ganacsatada inay waajib ku tahay hubinta dadka ay guryaha ka kireynayaan, taasoo qayb ka ah sugidda amniga. Shacabka waxaan ka codsanaynaa dadka degmada degan ama waaxda degan ama laanta degan, qof walba guriga uu degan yahay inuu ogaado dadka dariska la ah iyo dadka guryaha kireynaya. Waxaan xataa soo qabanay dadkii soo ka kireeya guryihii aan hubkan ka soo saaray. Marka cid walba mas-uuliyadda waa geli doontaa, ma noqon doonto qofka la qabtay keliya, ma noqon doonte 10 qof oo dambeeyay ay yeelan doontaa qofka guriga ka kireeyay, kii guriga lahaa, kii dariska la ahaa, dukaankii wuxuu ka iibsanayay. Marka waxaan ka codsanaynaa cid walba inay mas-uuliyad iska saarto. Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.